lamaha amaanka dalkani Kenya ayaa waxay bilaabeen inay isticmaalaan diyaaradaha nooca loo yaqaan droneska ee duuba muqaalada si ay ula socdaan dadka sifada sharci darrada ku soo galaya ama uga baxaya magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa oo dhawaan amar ka soo baxay dowladda Kenya in lagu joojiyo isu socodka dadka sababo la xiriira xakamaynta cudurka COVID-19. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Qaliif ayaa warbixin inooga diyaariyay. Laamaha ammaanka ilaalinayo buundooyinka laga soo galo magaalada tan Nairobi ayaa bilaabay isticmaalka kamerooyinka kor wax ka duwo oo loo yaqaan drone si ay ula socdaan dadka wadooyinka qaladka ah kaga baxo mise kaga soo galo magaalada tan Nairobi. Nairobi ayaa ka mid ah magaalooyinka ay dowladda albaabada u laabtay si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka COVID-19 oo hadda guud ahaan caalamka fara kulul ku hayo. Askarta ayaa sheegay in isticmaalka droneska ay ku qasabtay shacabka qaar oo isticmaalo wadooyin yaryar ah, kuwaasoo ay kaga soo galaan ayna kaga baxaan magaalada tan Nairobi. Waxay sheegeen in shacabka ay qabtaan laga baaro cudurka coronavirus ka hor inta aan loo gudbinin maxkamada. Booliista ayaa sidoo kale shacabka u qaybiyaa daawada jeermiska disho, marada gafuurka lagu xirto iyo badeecooyin kale. Tuko na watu wa public health wanapima kuangalia kama kuna any symptoms ya wale watu wanapita. We happy to report kwamba hatujapata mtu yeyote ambaye ako na symptoms zenye zinaashiriana zinaonyesha kwamba ako na COVID-19. Isticmaalka droneska mise kamerooyinka kor wax ka duwo ayaa ah teknoolojiyad cusub oo laamaha ammaanka ay badi isticmaali jirin. Booliiska dalkan Kenya ayaa waxaa badi lagu eedeeyaa in laaluush ay ka aruursadaan shacabka ayna hirgelinin sharciga waddankan u yaalo. Abaanduulaha booliista ayaa dhawaan sheegay in tilaabo laga qaadi doono askari kastoo lagu cadeeyo laaluush qaadasho, kadib markii ay soo baxeen warar sheegayay in booliista ku sugan xaafadda Soomaalida ay islii ay lacago ka qaataan shacabka. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.